kulanti waxaan wanaagsan dadkan daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Soomaali American TV oo si toos ah idinka soo gudbinayno studio-heena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. Wareysiga ku soo foola ayaa daawadeel, waxaanu ku hadli doonaa guud ahaan xaaladda gobolka Gedo oo dhibaatooyin fara badan halkaasi ay dadku ka soo cabanayaan. Dhowaana waxaa magaalada Doolo aynu wararka ku haynay in kooxda Al-Shabaab ay u yeereen 84 isugu jira odayaal iyo ganacsato, kuwaasi oo ay la shireen amaba ay la fariisteen. Waxaan eegi doonaa qaybaha kale ee canshuurta la boobo gobolkaasi iyo cabashooyinka iyo tabashooyinka dadka shacabka ah ee reer Gedo. Waxaa kale oo dul istaagi doonaa iyadana doorashada ma lagu qaban doonaa gobolkaasi Gedo marka laga hadlayo Jubbaland, mise waxay noqon doontaa mid lagu qabto magaalada Kismaayo. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa aan la xidhiiray oo aan markaasi khadka telefoonka magaalada London aan kula xidhiiray Cabdisaaq Diwaan Cilmi oo Jidbaweyne loo yaqaano oo isugu dhowaan ka soo noqday gobolkaasi Gedo, guud ahaan in badan halkaasi muddo ah joogay. Marka hore, Cabdisaaq Ibraahim Cilmi Jidbaweyne, ku soo dhowo Soomaali American TV. Salaam Ali, yow aad baad u mahadsan tahay wareysigaad i wareysanaysaydna waa ku dhowaay telefishinka. Waxaan idin salaamaya marka ugu horeyso bahda telefishinka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aad baan ugu mahadsan tihiin. In badanna waayahan waxaad ka hayseen shaqo aada u wanaagsan baad bulshada u wadeen, adinkoo awalba bulshada Soomaaliyeed u wada, haddana bulshada gobolka Gedo aad bay ugu diirsatay warbixintiina iyo sidii aad adoo uga hadlayseen. Maasha allah, ilaahay ha idinka ajirsiiyo gobolkaas. Aliyo, marka aan kaaga shekeeyo, waa gobollada Soomaaliya gobollada ugu waaweyn buu ku jira. Waa gobol laba xadood leh, waa gobol yacnaha dowladihii markii ay dowladii naga duntay xarakaadyo badan ay soo mareen, dagaaladii qabiilku soo maray, wuxuu soo maray itixaadkii buu soo maray, wuxuu soo maray Al-Shabaabki buu soo maray, wuxuu soo maray TPLF iyo Kenyadii buu soo maray. Intaasoo dhan isaga oo soo maray ayaa alxamdulilaahi 2020 ayaa waxaa noo curatay, waxaan isniri dowladdii Soomaaliya ayaa dib lugaheeda ugu istaagtay horta. Adigoo raali, Cabdisaaq, intaynaan ciidamada dowladda gelin, waxaan doonayaa bal si yaro kooban horta xaaladda guud iyo nolosha guud ahaan gobolkaasi Gedo sida ay shacabku yihiin. Shacabka abaaraha sicir bararka wuxuu sii nolosha. Horta gobolka waxaa ka jiro sicir barar aad iyo aad u weyn. Ma dhicin weli Soomaaliya intii aan xasuustay in gawaarida xagga suufka ay uga imaado raashin ama mandheeran balad xaawo ay uga imaado, waa markii kuwaad ee aan la kulmo. Waxaa kale oo jirto abaaro soo noqnoqday aad iyo aad culays ugu weyn oo dadka haysto nidaam yacnaha is aruuriya oo dadkaasayta u hadlana ma soo arkin. Caliyow, dadkii qurbaha joogay oo gobolkaas u dhashayna waa ka gaabiyeen. Nidaam inta istaago dadkiisa uu istaago ama dowladda uu istaagtana ma arkin. Dowladdii ama dadkii waxaad daairaysan waxba u diidaneen, laakiin waxaa wax walba sameeyo nidaamka markuu istaago oo dadka uu istaago ayaa wuxuu yaa dadkiisa uu gargaari karaa oo adduunka ugu qeylin karaa. Marka nidaam baana ka jirin. Waxyaabaha soo celcelinaya abaarahana intaas weeye. Horta abaarahaas waa jireen waayay dakhliga soo gala gobolka, waxaa noqda canshuuraha, ganacsiga, xarakaadkaas waa sidee iyadu dakhli intee ba soo gala? Dakhli aad iyo aad u fara badan haddii la maintaingareeyo oo ay helaan dadkoodii oo dad u naxaaya hadday helaan, waxay ka maarmi kartaa duqsi shisheeyana way ka maarmi kartaa deegaanadana, abaaraha xataa way iska gargaari karaan haddii ay helaan. Laakiin caliyo, waxaa jirto arrin aan isleeyahay Soomaalida kale idinlama qabto. Sida aad ogtahay, ciidamada dowladda markii ay yimaadeen gobolka Gedo waxay ahayd national interest ay ahayd gobolka Gedo, sida aad ka warqabtid 20 million oo Soomaaliyeed. Meesha ay ka eeganahayeen badda Soomaaliya, meesha uu ku xirirneed ay saarneyd, halkaasay ahayd. Waad ogeyd balad xaawo inta jeer oo Kenya isku dayday
ciidamada ciidamada adeegsanayso macal wasiirran niman hadda sheegaraayo dawladdan waa la soconaa leh sida Cabdiraxmaan Cawr oo kale rag la socdo oo idaacadaha laga soo siidaayay waad aragtay derbiga inay rartay inay dhisto oo shacabka dadka barad xaawo jooga ay hor istaageen oo gacantooda ay isaga celiyeen oo ciidankii ay soo dhistay oo Kenya soo dhistay oo mar dhow dowladda ay ka kicisay iyo kuwan markii ay rabeen derbiga in meeshaas laga dhiso shacabkii isaga ahaa oo dowladda sidaa u soo dhaweeyey oo national interestiga ahayd waxa ilaa iyo hadda su-aasha ay dadka gobolka gada isweydiiyaan waxa weeye war ciidankii dowladda ay soo dirtay sideen annaga dhaqaalaheeda u bixinaa oo annaga hadday ciidamadii dowladda ay siinayso mishaarkooda siinayso hal xabo oo rasaasa haddii ay airborkaas uu kasoo dego lacagteeda degmooyinka laga qaada caliyo marka canshuurta dadka laga qaadaya la siinaya marka ciidamada miyaha waxaa jirto ninka la yiraahdo odowa oo general odowa oo nooga yimid dowladdaasayta wax nooga yimid ciidamo iyo waxaa ka jiro iyo general odowa wax mas-uul sheegta ninkaas iyo ciidanka hadda jooga basa wax mas-uula oo dowladda ay soo dirtay oo nala jooga ka jiro inta kale oo kulana uu u weyn yahay waxaas oo dhan waa dad meel kale u shaqeeyo wax deegaankana u shaqeeya maaha soomaaliyana u shaqeeya maaha maahan macnaha inaan annaga haddaan nahay dadka gobolka inaanu necebnahay dowladda aan necebnahay dowladda annaga iskale annagii hadday xumaata naga xumaatay hadday wanaagsanaatana annagii noo wanaagsanaatay marka waxaa jira dhaqan halkaasayta ka jiro oo 30 sano oo Itoobiya ay ka waday waxa la yidhaahdo marka aad danaha caamka a ka hadashid waxaa lagu leeyahay wax kalaad ku jirtaa kelmaddaasi calay u qoro wax kalaad ku jirtaa wax la yidhahdo waaya maxay tahay macnaheeda haddii aad tiraahdo war waxaan waa qaldan yihiina naga daaya maamulka meesha jooga waxaa lagu leeyahay wax kalaad ku jirtaa waaya waxaynu eegi doonaa arrimaha gobolkaas inta badan laga soo sheego oo la yidhaahdo canshuurtaasi faraha badan leh doolow iyo beled xaawo iyo meelahaasi ka timaada waxaa canshuurta ururiya oo gacanta ku haya mas-uuliyiinta ciidanka nabad sugidda marka gobolada kale sidaan ognahay canshuurahaasi iyo waxaa qaabisan hay-ada kale oo dowladda hoose ay ka mid tahay waa maxay sababta nabad sugiddu ay xoog u saartay in canshuurta gobolka iyadu ay ururiso ay gacanta ku dhigto hadduu yahay guddoomiye degmo hadduu yahay wasiir uu yimaado hadduu yimaado qof dowladda caadiga ka socdo hadduu nin shacab yahay waxaa soo malafka usoo gooyo oo gobolkaasoo dhan gacanta loo saaray nin la yidhaahda ina kulanaa nin la yidhaahda loo saaray waaye lacagaha la aruuriyo aniga marka aan wareystay ninka la yidhaahda canjaax iyo bakaal oo aa layidhi warnima yahow dhaqaalaha xageed u dirtaan gobolkan dadkan waa go-eenoo dhibaatooyinka markii aan wareystay ayaga afkooda waxay iga yidhaahdeen ina kulan wareyso waa tahay marka canshuur meeshii ugu horreysay aniga intaasaan magaalo joogay meeshii ugu horreysay oo nabadsugud ay yacnaha meel ay taagan tahay oo canshuur ay ku qaadayso waxay igu horreysay gobolka gado luuq meesha la yidhaahdo buundada wixii baabuurta muqdisho ka imaado oo usoo socoto beled xaawo iyo doolow iyo meesha la yidhaahdo geed weyne baabuurta usoo socota luuq bay soo maraan marka ay luuq soo maraan yurkud luuq doolow geed weyne beled xaawo intaaba lacagihii canshuuraha laga qaadi lahaa waxaa lagu qaadaa buundada luuq baa lagu qaadaa waxaana qaado hay-adda nisa oo hadda gobolka gado looga yaqaano nisa shibiya sidaad horey u sheegtay way waxaa jirta degmada beled xaawo canshuuro kale oo maalinla ah oo soo baxa oo ilaa iyo 300 kun oo kenya ah oo u dhiganta 3 kun oo dollar waa maalinle waa qaadka keliya ka imaadaa waatay waxaa qaada nisa shibiyada nimankaas hadda la baxay ayaa lacagtaasayta qaabilsan oo qaada waxaa kaloo jirta erboorada lacagahooda waxaa qaada nisa shibiya
marka hay'addii sirdoonka loogu talagalay oo la rabay in ay ka hortagto khataraha sida magaalooyinka kale iyo Muqdisho iyo ay uga shaqeyso annaga gobolkaanaga hay'addaasayto oo yaa waxay qaadaa canshuuraha ayay ka qaadaa. Waxaan ka sheegayo beena ama dacaayada anaa ka jecel dalka inuu dhismo, anaa qof waliba ka jecel tirsa dowladda. Dhawaan waxaa la soo rogeyn gaadiidka ay ugu yar tahay bajaajku in ay bixiyaan $250 oo markaasi ah canshuur ama bilet nambarka oo ka dhacay sida ay wararku sheegayaan. Maxaa ka jira canshuur xoog leh oo $250 oo aanay dadku itaali ahayn in gaadiidleyda oo dhan dusha laga saaray? Arrintaasi ma caddahay, ma jirtaa? Way jirtaa. $250 iska daaye wiilka ma awoodo, $20 xataa ma awoodo. Abaaraa jira waad ogtahay, shaqalaan badan baa jirto. Sida aad ogtahay, dhalinyarada meesha joogta Soomaaliya maanta laba shaqa ka jirto, laba shaqa basaa Soomaaliya maanta laga helaa oo tahriibka looga ilaaliyaa. Midi waa bajaajis oo dadku markay iskuulada ay dhameeyaan oo shaqalaan ay noqdaan, hoyooyinkood iyo aabayaashood ayaa waxay u iibiyaan bajaaj. Waa tahay ama nin askari noqdo oo maanta askartan hadda dowladdaareyta waxyaabaha wanaaga ay la timid waxaa ka mid a shaqa abuurkii ka mid tahay oo askarta ay noqonahayaan oo digadahaas inta loo dhoofiyo la geliyay weeye. Annaga haddaan nahay gobolka kalena soo gaarin, yacnaha ciidan inta la qaado tababarada noocaas la geynahayo nama soo gaarin, saraakiilna geysatana ma haysano. Laakiin bajaajyadii hooyooyinka ay u gadeen wiilashii jaamacadaha soo dhameeyey ayaa waxaa lagu soo rogay $250, mana awoodo oo la leeyahay laysin. Laysin xagee u wadi karaa? Xagee horta aadaa laysinka, xagee u wadaa? Waaya, ma soo gashaa asaga, ma la waraystaa? Cid waraysanaysa male, yaa qaadayo? Cabdirasaaq, oo su-aal kale aan ku weydiiyo, mas-uuliyiinta imika qaarkood aad caraboday ama aad magacowday gobolka, gobolku sidaan la socono wuxuu xuduud la leeyahay wadamada Ethoobiya iyo Kenya, dowladda federaalkuna iyana mas-uuliyiinta imika aad sheegtay ayaa u jooga. Su-aasheedu waxa u beebacaysa waxa weeye, mas-uuliyiintaasi ma Ethoobiya la shaqeeyaan TPLF qoladii la oran jiray? Ma Kenya ay gacan saar la leeyihiin? Ma dowladda ay matalayaan bay u shaqeynayaan? Waa maxay shaqadoodu? Xagee raacsayn? Horta nimankaanu waa niman ilaa 1992 ilaa maanta picturekii ku jiraan. Waaye, hadba qoladii timaaday la shaqeeyaan, hadba qoladii timaado itixaad way la soo shaqeeyeen, shabaab way la soo shaqeeyeen, suufiyadii way la soo shaqeeyeen, TPLF way la soo shaqeeyeen, Kenya way la soo shaqeeyeen. Intaba haddana kama maqno, intaba way la shaqeeyaan. Saacadda hadda la joogo, inta aan soo sheegayba, haddana dowladdii shaarkeeday wataan. Marka waxa leeyahay mar boqol ay la shaqeynayaan? Waaya, su-aal kale aan ku weydiiyo, magaalada ama degmada Doolow dhowaan kooxda shabaab ayaa waxay u yeereen in ay la shiraan 48 odayaal iyo ganacsato gobolka ama degmada u dhashay, kuwaasi oo ay kula ballameen ceel cad oo xarunta shabaab in ay isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan, ay halkaasi wadahadal uu dhexmuro iyagu iyo kooxda shabaab. Odayaashaasi waxaa ku jira qaarkood mas-uuliyiinta gobolka iminka aad magacowday, aabayaashood ama adeeradood. Marka waa maxay weye su-aashoodu, sababta ay ashabaab xilligan ugu dhiirtay in ay Doolow oo aanay weligood aagooda iman in maanta ay cagaha soo dhigaan oo ay odayaashii la shiraan? Mase jirtaa su-aasheeda kale oo ku laban in xidhiid la oran karo uu ka dhexeeyo mas-uuliyiintii iminka aad magacaabaysa gobolka iyo kooxdaasi ashabaab? Maxaad oran lahayd? Horta waa run wuu jirtaa. Waa degmada keliya oo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya marka la yidhaahdo, ugu amniga badneedba ee degmada Doolow. Waxa keliya aan ku ammaano
meesha laga saaray ee dadka gumaali jiray waxa kaliya lagu amaana waxay ahayd amniga degmadaas uu isaga xil saaray. Way ku fiicnaayeen, intaa kaliya ku fiicnaayeen. Hay-adihii gobolka gada loogu talagalay oo dhan ba xarun waxay u ahayd degmada Doolow. Marka waxaa jirta degmada Doolow amnigeeda lama celin weynin oo yacnaha lagama ilaalin weynin odayaashaas iyo ganacsatadaas loo yeerayo. Laakiin waxaa lagu talagalay in hay-adaha laga raro degmada. Oo waxaan maqalnay sida aan xoga nagu kusoo helayno, waxaan maqalnay gacansaar in Axmed Madobe iyo nimanka maamulka uu ka dhaxeeyo oo yacnaha hay-adihii Axmed Madobe uu mar walba warqad u qorayo uu leeyahay Doolow waa inay hay-adaha kasoo guuraan. Dee hay-adihii Doolow isagama guuri karaan, waa in la keena justification ay ku guuraan. Marka qorshihii ayaga ahaa ayaa niman maamulka ka mid ah oo mas-uuliyiinta hadda aan sheegayno sida Bakaal, sida Cawar iyo Canjeec oo kale ayaa waxay dadkii shaqadii loo diray ma ahana shaqo kale ka shaqeeyaan. Cali oo adigu TV-gaad ka shaqaysaa, haddaad TV-gaaga shaqada aad leedahay ma ahana shaqo kale haddaad qabatid tii aad lahayd baad lumayso. Ma isku diidana way. Marka shaqadii dowladda ay u dirsatay hay-addan nabadsugidda waad ogtahay magaalada Muqdisho intii qarax ka dhici jirtay, inta dil dadka looga geysan jiray, maasha allah alxamdulilah, maanta shaqo aad iyo aad u weyn bay ka qabatay. Way transform garaysay Fahdi Yasiin wuu ku mahadsan yahay shaqada uu ka qabtay. Waana Soomaaliya haddaan nahay meel kastoon joogno waa ku taageersannahay. Laakiin gobolka gada dadka uu soo diray ehelkeeda ma aha dadkii hay-adda shatigi ay leedbaana shati kale u xiray weeye, wuu maqlaa deegaanka, wuu ka warqabaa, wuu ku dhashay, wuu habeen iyo maalin wuu ogyahay waxa ka jiro. Hay-addii in la suuro xumaynahayo wuu ogyahay in uu naga qabto, oo hay-adda dadka suuro xumaynahayo asaga naftiisa waa uga dacwoonaynaa, iyadoo aan ognahay in yacnaha burburka hay-adda la dabacsan yahay oo nimanka hadda roobla iyo sheeganahaya ay damacsan yihiin oo hay-adda ugu weyn oo lagu soo duulay ay tahay. Haddana halkaanaba nafteedayba ka socotaaba in la burburiyo. Marka waa in dowladda ay soo fargeliso oo hay-addaas waxyaabaha lagu samaynayo iyo dadka la nacsiinahayo dowladnimada oo shabaab loo dirhayo. Caliyow, sidaad ka warqabtid degmada Beled Xaawo, waxaan ogaa aniga aan joogay manhaj shabaab ay leeyihiin ayaa inta macalimiinta loo yeeray baa la yidhi manhajkaanayta wax ka dhiga. Manhaj shabaab maxaad u malaynaysaa? Muxuu iyo macnihiisa soo hadla isqarxiya maa waaye aan kuwadiyo anigoo gabagabadii barnaamijka taagan. Cabdirasaaqo, ma isleedahay gobolka Gedo doorasha lagu qaban karaa ama doorasha ka dhacaysa, maxaad isleedahay? Caliyow, way ka dhici kartaa haddii lagu talagalo oo dadka gobolka Gedo way sugayaan doorashadeeda, way sugayaan inkastoo 16-kan kursi ma ahane aanu sugaynaba 49-ka kursi oo dhanba lagu qaban karay haddii yacnaha qorshihii ayada ahayd haddaan la bedeli lahayn qorshaha. Wuxuu ahaa isbedel doonka oo dhan baa waxay wadeen qorsha gobolka Gedo haddii la qabto in gogol la dhigo 900 nabad lagu soo dabaalo gobolka Gedo, dal iyo dibad beesha uu jiro laysugu keeno dadkeeda, siyaasiyiinteeda, dhaqankeeda, wax walba laysugu keeno. Kaasi qorshihii hore ahaa. Waxa ayada ahaa kulana diiday, wuxuu ku soo reebay, wuxuu yiri odayna ma imaan karo, cid imaan kartana male, siyaasadii oo dhan baad laga xiray, odayaashii waa la kala eriyey, niman TPLF dadka loo keenay. Marka maanta waxaan baryaynaa Axmed Madobe, yaan garka waxaan u haysanaa kaalay Axmedow inuu na matalo, yaan garka u haysanaa leenahay kaalay Axmedow 16 kursi qabo oo asagina uu naga diidan yahay oo ma naqaana hadee dowladda ayaday taas u taalaa. Laakiin dadka gobolka Gedo iyo dadka Garbaharay diyaar waxay u yihiin oy soo dhaweynahayaan doorashadaas. Waxa keliya ay haystaan isteega keliya ay haystaan waa doorashadaas. Waya, su'aal kale aan ku weydiinay Cabdirasaaq Ibraahim Cilmi Jilba weyne, su'aashaas waxa weeye adigu laftaada dhawaan waxa lagaa soo saaray gobolkaasi oo aad Cabaar soo joogtay, bal ii sheeg sababtii lagu marmarsooday iyo wixii aad samaysay iyo wixii gobolkaasi lagaaga saaray ama lagaaga musaafiriyey. Caliyow, aniga
maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa jirtay nin aan saaxiibanahay Cali Jumbe la yidhaahdo ayaa wuxuu soo dhigay Facebook asagoo ku aflagaadeynahayo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha qaranka aflagaadeynahay ayaan arkay Cali waan aqaanaa aniga si personally baan saaxiibna u nahay waa nin aqoon leh waa nin aad iyo aad u wanaagsan maalin ayay oo geed cambaha waa caan iyo saddexdooda bakaal iyo cali iyo ninka la yiraahdo canjeex ayaan u imid bakaal baan la yar kaftamay oo waxaan ku yiri bakaal fartaan adiga qoray baan iri marka waxaan iri inaan ku dhaliilo adiga iyo canjeex inaan idin dhaliilaan rabaa baan iri sidaad u dhaliisheen madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed fartaan ma qorin ninka la yiraahdo ma qorin ninka la yiraahdo Cali Jumbe bakaal aduu warkan kaa yimide dowladda miyaad ka baxdeen baan kula kaftamay midda kale haddii nin madaxa la daliilo yacnaha qodobka qorahayo bal ii sheega anigoo la kaftamayo ayaan idhi waxaa lagu yidhi haa ninka halkan u joogo ninka la yiraahdo yaa tahay soomaa laygu yiri Cabdicasiis Lafta Gareen baad halkan u joogtaa waxaan ku yiri Cabdicasiis Lafta Gareen deegaankan wuu kasoo joodaa baan iri oo magaalada Balad Xawo ku dhashay uu kasoo joodaa waa idinkaga lex jeclo badan yahay waa ninka keliya ee soomaaliya maanta u taagan marka madaxweynihii asaga ahaa oo dariska gobolka dariska nala ahaa ka ahaa in la aflagaadeeyo madaxweynihii gobolkana la aflagaadeeyo dee shaarki TPLF-taadu wadataane waan yar kaftarnay maalinkaa kadib saddex baariyo kadib wuxuu ugu yiri canjeex magaalada ka baxa taasay ku dhacday waxaan kuu sheegayna hore waa sidaan u sheegay nimankan waa TPLF lagalama hadli kara wax danta a waxa ay rabaan bayna qoraan waxay rabaan yaa ku yidhi ka bax magaalada markaa aniga canjeex baa si qaasa ii yiri marka iyadoo magaalada ka baxay yiri markaati waxaa ii ahaa odayaashaydan u yeertay odaygayga oo cabdiraxmaan maadey la yidhaahdo cabdiraxmaan qaxooti ku magac dheer oo magaalada joogay baan u sheegay waxaan ku yiri sidaasaa laygu yiri hadhow aniga nin weyn oo magaaladaysi iyo deegaankiisi joogaan lahay dhibkaasaa la ii geystay ilaahay mahadiista odaga magaaladu joogay isagoo xamar maalinkaa u socdo waan u yeeray canjeex iyo asagii baa isla hadlay wuxuu yidhi adaa ninkan ka saaray magaalada Somaal maya wuu rogay sheekadii marka saasaa dhacday waa inaad la socotaan dadka gobolka Garo way iga sugayeen mar walbo way weydiineen su-aal kale oo aan rabo caliyow inaad ku darsadaa jirto inaad adigoo raalliya oo soo gabagabay waxaan rabnaa inaan weydiino dowladda ciidanka ay geysay galmudug sida dhuusamareeb iyo magaalada la yidhaahdo gure ceel ay dowladda geysay iyo ciidamada beledweyne ay geysay dhaqaalaha ku baxo ma dowladda bixiso mise deegaanka bixiyo su-aashaas horta dowladday u taallaa waxaa kaloon weydiinahayaa jeneraal odowaa waa noo yimid waa ninka keliya oo dowlad ahaan noogu yimid su-aal buuna wuxuu nagu yiri waxaa nidhi waxaa laga wareystay dowladdii iyo waxay qabatay iyo waxaasay taan ka wareysanay wuxuu nagu yiri jeneraal odowaa barasata moolbaa u yare ciidanka dowladda oo gobolka Gedo jooga barasata mool kaniinka barasata moolka u yare dowladdaa bixisu na yiri wuxuu dhalinkii nooga gudbeeyey meesha la yidhaahdo Balad Xawo habeenkii buu soo baxay wuxuu yimid dool uu ka soo baxay luuq uu yimid subaxi buu ka baxay 12 duurnimo markay joogto waxaa nala weydiiyey oo degmooyinka aniga maamulka waa ku dhex jiray degmooyinka waxaa la weydiiyey lacag 15,000 oo dollar ah markii aan degmo walba waxaa la yiri 5,000 waa inaad dhiibtay Balad Xawo 5,000 luuqo 5,000 yaa la siinaya lacag lacagta ayada 15,000 xagee loo wadaa markii aniga nimanka aan wareystay waxaa la yiri jeneraal odowaa diyaaradiisi uu ku yimid iyo uu kusoo noqday yaa laydinka rabaa okay marka su-aashaada adinka su-aashii dowladda ugu weynaa waxaan ku fahmay cabdishaqo su-aashaadii ahayd ciidamada dowladda ee tegay dhuusamareeb iyo gureceel
مدودها خرج كذا بحسا مسد ديان كأيا يبرد ويني مديان كبحنا يا مسد دودا بحنا سخرش كإذا ما راسك بحه وعنو فهمين هذا جديد إن إذا ما إذا ما تشوفه يمسؤولين تقول كذا إذا كي يمادة إن دتك الشعب كله يديو دغلاك بحه يا مساس ولا عيسي ساس ساس ولا عيسا جاري هدول سود بابور إلا نور كمسو ماري كرتون ديار الله كانوا لعكت هدجموني كلا جد هذا إربورك أيها هيستول لعكت هيك هذا وزارة مالية إنتن الأصل دري أو عشورة هذه الرسمية دجموني كنتن لوسو الرجي أو دولة أقام كده كل عيا ما أرجنو أو ما صدق أو ندم كدولة أنا ما هينو سيدي أديك كاوبوي نما دباتوين كاسا كجرو ملحوينها مانت الصومالي هداد وري ستيد أو ماشي اللي رأى قالكعيو أما ماشي اللي رأى قرو أما ماشي اللي رأى كسمايو أما ماشي اللي رأى هرجيس أما برعو هداد وري ستيد أو اللي رأى يا دورنا إيسا مانت ملحوينها دورنا إيس مستبيحي يا فرماجة يا دورنا إيسا هدي اللي رأى فرماجة للي دني إيه فرماجة يا دورنا إيسا هدي اللي رأى فرماجة للي أنا جا قبل كجدو فرماجو وماشى الله أنت وكسر جودو وحنك دورينا ضد كسرة أيوج عليهم يسدنا دلوه عند الجريء وكافي كلديري وين أنا جو جعلنا إنه نص ونقطة أنا جعل لكن ضد كونص ودرا هيو ملحوين حتى ورجوا الله حسابنا حنا نجا عليه ضد ونكسر ضد كمتلي كرنا نص ودرا ما أصدق ضد كلون وحاولي Soomaaliyo maalkii Sheikh Sharif uu qabtay ilaa maanta inta ka dhaxeysay scholarship ya la bixinayo hal scholarship anaga kooguma daro dadka u taga dawladda oo gobolkan ka soo jooda waxa kaliye wareystaan nin brutality oo dibaateeyo in lagu daro saraakiil baa la diraa waxa la diraa arday jaamacadaha inta soo dhameeyay scholarship oo hadda ma sa taab risaal وين أنا تصفين سمر كاسين عن كور السنة حالة دقود قبل كاسي إذا أنت بدل لقى صار شيء إن دبتوين دين على السياسة دا إيو أبارها ين الدبيعيو أي هالكاسي آد أي حوك أقول ليه إن أمره أي كتران تبي كل كان دب الدوريال ورئيس كنا كلاينتين دب كل مدونه وعلى حاره ولما تبي ذكية تجسلا يو نبد قليو مرك الأول مع صدق عبد السلام أنا مول عبد الله السلام وياك أدب دوم عصمتي